halkana hadda ku suganahay waa afaafka hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland waxana maanta wasaaradda ka dhacaysay xil wareejinta agaasimaha guud ee wasaaradda oo hore xilkaasi iskaga tagay professor Cabdi Cali Jaamac hasa ahaatee xil wareejinta maanta dhacaysay in warbaahinta madaxa banaani duubatay waxa u diiday wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka kaasi oo gabi ahaan baasaska qaba warbaahinta madaxa banaan hasa ahaatee intaa kadib waxa hooyga uu ka tagayahay magaalada Hargeysa aan ku booqday agaasimihii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka professor Cabdi Cali Jaamac oo aan weydiiyay balhadda xil wareejintii iyo kelmadaha uu maanta ka jeediyay fadlan soo daayeen iskoogay oo TV-da la soo daayo waxaan ku yiri dhowr jeer waydinkii la soo hadlay waxaan ku yiri soo daaya runtiina waxay deen dee sidii caadi ahun dee magaranaysa sidii awal badda saxaafadda uga qayb qaadan jirtay dee xil wareejinta ilo xil wareejin baa hayda magaranaysa la soo daayo wax la fajabana meeshii anigu ma kamaan odhan ininka dhalinyarta aan ku wareejinayo Cabdirashiid aan ku wareejinayo DG-ga yaa waan soo dhaweynaya waa da'yartii aan macalinka u ahaa biology kareena waan dhali karaa xila samad halkiisa joogay anigana waan ku yidhi qolooyinka dowladda imika ku jira xukuumadda ku jira kuwa shan iyo lixdanka ka weyn way dhali karaan baan ku yidhi biology kale way dhali karaan xila samada joogay go-aankaygu ma ahayn go-aan deg deg ah cadhana ma ahayn waxaa go-aan maxaan ku dhahaa kasoo go-ay maxaan ku dhahaa fikir iyo maskaxdeeda anoo maankaygii markiga qaba yidhi xafladii xil wareejinta aniga su-aal aan cidna u olin bay taala su-aashaas waxa weeyaan maxaad su-aashay taa waxaan ka yidhi waliba qolada saxaafadda waxaan ka yidhi intii aan horaan idinku sheegay aan ku joojino waayo haddaan imika haddana wax kala sheego haddana way sii furmaysa su-aalo kala sii furmaya mudane Cabdi Cali Jaamac aqoonyahan ayaa tahay hadda in muddo meel laga joogo muddo laga joogo bartaad ku leedahay Facebook-ka ayaa inaad xilkii ka tagtay aad ku shaacisay weer dadka Soomaaliland iyo dad badan bay isweydiiyeen ayaad halkaa ku qortay war kuguma seegana ereyga aad halkaa ku qortay waxa uu haddan mid ka soo qaato wasiirka ha u maraxaynin weerdhaas oo dad badanna si u tafsiirsheen arrintaas bal iyo faahfaahin horta badriyowaan aad u maasantahay runtii qaar baa horta dee wax walba dilaala moogti anigu kelmaddan aan markaas kelmadda lahaa waxa weeyaan waxaan ka fikiray waxaan madaxweynahana dhaawac u geysan anna sabab ii noqon kara meesha inaan kaga baxo kuwa imika aniga igu darajo doonanaya le hadalkii madaxweynaha ayuu maxaan ku dhahaa soo dhigay Facebook iyo magaran soo dhigay le waxaan leeyahay haddaan doonayo waxay doonayaan wax kale inaan sheego bay doonayaan laakiin uma sheegayo qof mas-uul baana laakiin hadalkaa intaa aan soo xulay waa inaan madaxweynahan waxba yeelin oo weliba magac u kordhinaysa magac u kordhinaysa anigana ilaa sabab baa layga baahan yahay meesha kaga tagay dee sababtee meesha kaga tagay marka waa hadal xisaabsan buu ahaa oo maskaxdeeda ka soo baxay madaxweynaha waanu naqeeyey aqoonyahan wararka kale ee suuqa ku jira waxaa ka mid a in madaxweynuhu hore kugu ballanqaaday wasiir oo arrintii madaxweynaha aad ka weyday arrintaa ugeedaad isku casishay sidaas miyaa ma ballanqaad ma ahayn runtii ballanqaad ma odhan kara madaxweynuhu way ballanqaaday ma odhan karo laakiin waan ka rajaynayay waan ka rajaynayay marka waa ka mid frustrationka ka mid bahayd niyad jabka ka mid bahayd ugu dambeyntii waxaa jiray dad dhalinyarsan in iscasilaadaada aada Facebook-ka kusoo gudbisay oo weliba weedhaab aad isticmaashay waan ka tegay oo cara ku jirtay bal Facebook horta maxaad ugu qorteed media ula hadlay wallaahi media waxaan halkaa tarmayaa anigu idinka waxay horta waxay iga cawday media dee halkaasay ka qaateen boorta warkii saxaafadda iyo websiteku iyo weli weydiin ayaa halkaa war ka qaateen cidda kaliya ku dulmanayd iga cawatay TV-yada ee tiridda annaga maxaad noogu samaynaysaa iyagana xil wareejintaadi la doonayay xil wareejintee ayaan idinkayd ku talagalay maantana waan ka xumayn laydin diida runtii waa sababta imikayd kusoo joogsada warkaydiisi imika halkee ku xigta siyaasaddii waad og tahay wasaaraddii waa adiga iska casilay haddaba agaasimihii guud halkee ku xigta dhinacan wallaahi dee qofku waxyaaba badan buu ka shaqayn karaa kulleyda waa inaad ka shaqaysa intaad nooshahay waa in lafahagana u shaqaysato waxaa dadkaaga u tari karta ma tirta anigu horeba dee macalin baan ahaan jiray imika waxaan dee dhalinyaradan la wada magacaabay iyo badidooda iyo qaar badan oo ka mid ah runtii iyo dee waxaa waddanka ka shaqeeyaba ama hay-ada hawl shaqeeyaan ama shirkad hawl shaqeeyaan dee waa waxweye waa ardaydaydii bay u badan yihiin aan dee weliba da ahaan ardayga u ahaa macalinka ugu ahaa macalina dee marna waxa weeyaan dee waa qofka da ahaan macalin uma tihid qofka macalin waad noqon kartaa adigoo isagoo kaa weynba laakiin waxa sheegay da ahaan baan macalin ugu ahayba marka runtii dee waxa weeyaan
Patrick Kosar Mahmoud, Television Kairial, Hargeysa.